madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u dhaafuray kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad labadiisa aqal ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyadoo halkaasi uu xasan sheekh maxamuud ka jeediyey khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa hase yeeshee ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe isagoo ka xog warramay shaqooyinka culus ee horyaalla labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya isagoo sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 15 hindi sharciyeed iyo heshiisyo uu horyaalo golaha shacabka isla markaana ay rajaynayaan in fadhigan shanaad lagu soo gebagabeeyo ansixinta iyo meelmarinta hindi sharciyeedyadaasi waxaan mahad u jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo bulshada islaqaantay ee dadweynaha soomaaliyeed oo guulo badan ka soo hoyay dagaalka dagaalka naftooda iyo dhiiggooda nuxuray badbaadada shacabka soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacabka ee in badan muddo badan ku sugnaa furumaha dagaalka si ay ciidamada iyo shacabka intaba ay u dhiirigeliyaan ay ula qayb qaataan dib u xureynta dalka waxaan waajib dastuuri ah waxaan waajib dastuuri xildhibaan welba ku ah ka qayb qaadashada la dagaalanka lagula jiro kooxaha cadowga ah maadaama saddexda jiil ee ugu muhiimsan waajibaadka saaran xildhibaanka ay ka mid tahay metelaada shacabweynaha soomaaliyeed oo soo doortay mudanyaale marwooyin waxaan runtii maxaad aan lasoo koobi karin mar labaad u jeedinayaa xildhibaanada labada aqal oo runtii kalfadhidii lasoo maray si wadaniyad dhiirinaan geesinimo ku jirto ku soo gudbay arrimihii adkaa oo waddankeen caqabadu ku ahaa muddo badan laga dhaqaagi waayey oo maanta la gaarsiiyey in deemaha lanaga xafiyo aan maaragtay cunqabeynta lanaga qaado ururada caalamka aan ka mid noqono sharaftaas soo hoyiyey marlamaad masidhaadaanyaan u mahadcelinayaa iyo dhammaan xukuumadda oo maaragtay ayadana loo soo gudbisay iyo intii qayb ka qaadatay madaxweynaha marka u gudbinay asagana si fudud u saxiixay oo shuruucdii lagu soo saaray faafinta rasmiga ah runtii aad iyo aadan arrimahaas ka mahadcelinayaa dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa ka xog warramay xaaladda dalka isagoo ka dalbaday howlaha horyaalla baarlamaanka in ay si dhaqsi ah u gutaan 2022kii in ku dhow 30,000 ayaa codaysay mar kale maanta waxaana laga sugayaa inaan dalka u horseedno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyagoo xor ah waana siinaynaa shacabkeenna fursaddaas insha allah waxaa kale oo iyadana ahmiyad weyn leh sii wadidda cutubyada ka dhiman dhammaystirka dastuurka si dalku uga baxo hubinti la'aanta ee dastuuriga ah mudanayaal iyo marwooyin baryahan dagaallo sokeeyo ahli ah ayaa ku soo noqnoqday degaanada qaarkood waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada iska horkeenista shacabkeenna si aan uga sii jeesanno kaxoreynta dalka khawaarijta taasina ilaahay idinkiis ma dhacayso dadkeenna waa nabadaynaynaa khawaarijta dagaalkeedana waan wadaynaa haddii aan la yiraa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay sameeyeen dadaallo lagu kala dhexgelayo laguna nabadaynayo degaanada colaaduhu ka jiraan waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedyada ku howlan daminta colaadaha ka jira degaanada qaarkood waana waajib dhammaanteen ina saaran inaan u guntanno joojinta colaadahaas waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka culamaa-uddiinka iyo ururada bulshada ee iyagana ku howlan daminta colaadahaas waxaan ku soo gunaanadayaa hadaljeedintayda kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya in annagoo alla kaashanayno oo aan ka mashquulaynin inaan wada aragno soomaaliya oo ku guulaysatay xoreynta degaanada weli ku jira gacanta khawaarijta dejinta shuruucda
aan ku hormarinayno dalka dhameystirka hay'adaha qaran ee muhiimka u ah dawlad dhiska iyo ballaarinta adeegyada bulshada sida ballaarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee gaaray da'dii waxbarashada mudanayaal imarweyn xubnaha labada gole ee sharafta leh kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inoo furan yahay Cabdi Qadir Maxamed CBA TV مقدشو